Hiddadaqanka Soomaalidu waa tafaraaruq iyo kooxaysi ku dhisan tol waa tolane duluucdiisuna ay tahay qaaraan wadaag gargaar loogu fidinayo hadba qofka dhibaataysan oo tolka ka tirsan waxaana lagu maamaahaa intii nin dhibtaa tol ma dhibto. Qaaraan wadaaggu wuxuu la mid yahay nidaamka social security-ga oo looga dhaqmo waddamada reer galbeedka, laga soo bilaabo maamuladii gumaysiga ilaa iyo maamuladii Soomaaliya ka dambeeyey. Ma ebiyeen mana amba qaadin nidaam dhaqan dhaqaale oo lagu beddelay nidaamkii qaaraan wadaagga ahaa ee taariikhiyan bulshada ay ku dhaqmi jirtay. Laga soo bilaabo 1956-dii, hoggaamiyaashii majaraha qabtay waxay qalabka warbaahinta ka jeediyeen khudbadana xurkoodu ahaa hadal siyaasadeed oo lagu ceebeeyey dhaqanka qabyaaladda, balse ma ikhtiraacin mana horseedin nidaam bulshada ay kaga samata baxdo qaaraan wadaagga qabyaaladda ku dhisan. Qof dan yar ah oo deggan guri cariish ah oo aanan lahayn nal iyo biyo, haddii loo caayo nolosha liidata uu ku nool yahay, loona sawiro humaa quruxsan oo ah inay u wanaagsan tahay inuu ku noolaado fooq muraayado dahabi leh oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, laakiin aan loo sheegin habkii uu ku gaari lahaa noloshaas wanaagsan. Qofkaasi waxaa lagu abuuray walbahaar iyo walwal keeni karaa waali iyo walaahow. Dowladdii daaqiliga ahayd ee Cabdulaahi Ciise uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ilaa iyo maanta madaxdii maamulka dalka isaga dambaysay waxay ku hadaaqaan dhibaatada qabyaaladda iyo dhaqamada haraadiga ah ee bulshada u leeyihiin, sida anaaniyadda qabyaaladda ay caqabad ugu tahay horumarinta dhaqan dhaqaale. Hadallada madaxdu waa baaq siyaasadeed oo aad u qurux badan, balse aan lahayn waxqabad la taaban karo. Bulshada Soomaaliyeed inay niyadsami u aaminto ku dhaqanka afkaarta qabyaaladda waxaa mas-uul ka ah dowladihii dalka soo maray oo dhan, maxaa yeelay sinnaan iyo cadaalad laguma dhaqin muwaadiniinta oo waxaa loo tafaxiitay eex iyo qaraabakiil xaq jirta. Waddaniyadda iyo xaqsoorka iska daayay madaxdii dalka soo martay oo dhan, ku daro kuwa maanta jira, waxay manhaj ka dhigteen qabyaalad qaawan. Soomaalidu waxay tiraa qabyaaladda waa sumaddii awoowey iyo sinjimi guraan ah oo la mid ah caqiida diimeed. Wax kasta xitaa diinta qabyaaladda ayaa bulshada Soomaaliyeed kala weyn. Qabyaaladdu waa maaddada qura oo shucuurta Soomaaliyeed lagu kicin karo. Soomaalida oo anaaniyadda qabyaaladda ay meel xun gaarsiisay, sheekh dusha ka yaqaan asaleynka qur'aanka iyo xaadiista, haddii gabadhiisa uu soo doonto wiil xaafidul qur'aan ah ama kulansaday sifooyinka wanaagsan oo qof fiican lagu xusho, hase yeeshee heeb ahaan u dhashay dadka la heeb soco, sheekhu wuxuu diidaa gabadhiisa inuu u guuriyo wiilkaasi qabiil dartii, balse haddii ay gabadha guursato gaal caad, wax jawaab ah kama bixiyo. Waayadii Soomaalida sharafta lahayd nin Talyaani ah haddii uu gabar Soomaaliyeed guursado, waxaa la oran jiray gaal bay u fuushaa oo guur ma jiro maadaama aysan gayaan u ahayn. Culimmadu waxay safka hore kaga jiraan anaaniyadda qabyaaladda oo waxay ku ducaystaan Allow tolku ku badi rag adduunkan ciltira, aakhirana cadaabta naga xigsada. Sarbeebta murtida waxa weeye Allow tolku ku badi dagaalyahanna difaaca sharafta tolka oo qadiyadda beesha u dhinta, aakhirana iyaga la cadaabo maadaama ay ku dhinteen dagaal qabiil. Waana sababta dhabta ah oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed uga haligmeen iyagoo aanan ka fiirsan maahmaahdaasi. Horumarka iyo dayaxa la tiigsaday Soomaalidu waa ay ka hartay, weli waxay ku dhaqantaa qabyaaladda oo waxay ku maamaahdaa sumaddii awoowey sinji waa maguuraan. Tadawurka taariikhda aadamiga uu soo maray waa saddex weji: qabyaalad, gobolaysi iyo qarannimo. Soomaalidu waxay taagan tahay heerkii bilowga oo ah qabyaaladda, kama gudubto, wax horumar ahna kuma tilaabsato. Muwaadinka laguma qiimeeyo karti iyo aqoon, aragtidiisa siyaasadeed iyo fikradda uu aaminsan yahay ee waxaa lagu qiimeeyaa heybtiisa qabiil. Markaad u kurgasho Soomaalida aqoonta ay u leeyihiin qaran iyo qabiil, waxaad ogaanaysaa markaad maahmaayada Soomaalida ka raadiso maahmaah ka hadlaysa qarannimada. Ma jirto maahmaah murti iyo maansa lagu macneeyey waxtarka iyo qiimaha qaranka uu leeyahay, xitaa hal maahmaah lagama heli karo afka Soomaaliga. Gobolaysiga ama oodwadaagga, Soomaalidu waxay ka leedahay hal maahmaah, middaasi oo ah oodii abka dhow. Af Soomaaliga waxaa laga heli karaa boqolaal maahmaah murti iyo maanso, kuwaasi oo lagu macneeyey qiimaha iyo muhiimadda ereyga tol leeyahay. Ereygaasi oo nooga yimid jasiiradda Carabta
waa qabiil. Mahmahayada tolka waxaa ka mid ah fiqi tolki kama jannad tago. Tol wada toosan lama helo. Nin intii dhibtaa tol ma dhibto. Tol waa tala wadaag. Tol waa tolane. Iyo kuwa kale oo aad u badan. Haddaba mahmahayada laga curiyay qabiilka waxay ku cadeynaysaa in Soomaalida ay yihiin dad reer guuraa ah oo miyiga ka yimid, marnabana aan fahmayn qiimaha qarnimada ay leedahay. Shucuubta ku nool daafaha dunida Soomaalida iyo jibsiga mooye, umad kastaa waxay leedahay xuduud qaran, ficil qaran, hiil qaran, iskaashi qaran iyo wax la mid ah. Hase yeeshee Soomaalidu waxay leedahay xuduud qabiil, ficil qabiil, hiil qabiil, iskaashi qabiil iyo wax la mid ah. Soomaalida iyaga ayaa cadow isku ah oo beel kastaa waxay cadow u aragtaa beesha la dariska ah. Wadani ama qaa'in, daljire ama jaajuus, haliyey ama habaacsane, aamin nadiif ah ama tuug hanti qaran dhacay, badbaadiye ama burburiye, samataliye ama dagaal ooge, indheer garad ama maangaab, jaahil ama caalim, sheeq ama shaydaan iyo wax la mid ah. Tilmaan kasta oo shaqsiyadda qofka lagu sifeeyo mar kasta wuxuu dhexda ugu jiraa tolkiisa oo tol waa tolane. Qof kasta Soomaalida dhexdeeda wuxuu ku qiimeysan yahay, wanaag iyo xumaanba waa qof reer hebel ah. Soomaalidu waxay leeyihiin qalbiyo aysan waxba ku fahmin, oo waxay leeyihiin indho aysan waxba ku arag, oo waxay leeyihiin dhago aysan waxba ku maqal, oo waxaa la dhihi karaa waa dad sida xoolahoo kale u nool. Mayay xoolaha way ka sii liidanayaan, maxaa yeelay xoolaha waxay leeyihiin hoggaan iyo kala dambayn. Qof kastaa wuxuu aaminsan yahay awood ka sarreysa taas uu ka baqo islamarkaana uu caabudo. Qofka hanuunsan ee kala yaqaana xaqa iyo baadilka wuxuu caabudaa Alla weyne subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee qofka lunsan ee shaydaanka duufsaday wuxuu caabudaa sanab iyo wax kaliita. Waxaa taas la mid ah qof qarannimo tiigsanaya iyo qof qabiil u haysaya. Bal u fiirso farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo Eritreanka. Qaangaar kasta oo shaqaysta kuna abtirsada sinjiga Eritrea ee ku nool wadamada dibadda muxaafid iyo mucaaradba, bil kasta $10 waa inuu ku shubaa xisaabta tabarucaadda horumarinta daryeelka dalkiisa hooyo si loo sugo jiritaanka qaranka Eritrea. Taas beddelkeeda, qaangaar kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool wadamada dibadda, bil kasta ugu yaraan wuxuu tolkiisa qaaraan ahaan u siiyaa $10. Lacagtaasi oo loo isticmaalo siyaabo kala duwan iyo qof waliba garashadii. Macnaha, qof sadaqa ahaan ugu bixiya horumarinta deegaankii uu ku dhashay iyo qof u bixiyey sahay iyo saanada dableyda. Soomaalida kaalintii qaranka waxaa u galay qabiil aan dhammaad iyo meel uu joogsadaba aan lahayn. Haddaba marka la qiimeeyo habdhaqanka labada qoomiyadood waxay kala yihiin qola hanuunsan iyo qola lunsan. Qofkii aan ala caabudin wuxuu caabudaa shaydaan, qofkii aan qarankiisa taageerinna dabcan wuxuu taageeraa qabiilkiisa.